halkan oo ah hoteelka daalay magaalada burco waxa warbaahinta kula hadlay gudida guud ee garaxjis ee gobolkani togdheer waxana ay baaq ka soo saareen isla markaana taageereen gudida guud ee garaxjis kuwaas oo taageeray isla markaana ku baaqay nabada dhaxmarta dadka walaalaha ah ee degan magaalada Cirigaab ee xarunta gobolka Sanaaga waxana hadaladoodii u dhignaa sidan aan halkan waxaan ku qabannay shir saxaafadeed ballaaran anigoo ah gudoomiyaha gobolka togdheer ee beelaha garaxjis waxa aanu ku sii deynay gudidii gobolka togdheer iyo cuqaashi iyo odayaashi anagoo isu dhan baaq nabadeed baan ku sii deynay kiyum baan doonayaa imikana inaan kor maro waxaanu taageeraynaa baaqii gudida garxajis ee nabadda gobolka Sanaag iyo dalka oo dhan saameynaysay ee nabadgelyada ku baaqaysay baaqaasan markii hore taageeraynaa waxaanu kaloo taageeraynaa baaqii jawaabta ahaa ee garaadada dhul bahante ka soo baxay baanu taageeraynaa waxaanu taageeraynaa cid kasta oo ka geysatay gacan nabadgelyada gobolka Sanaag iyo nabadgelyada guudba ayaanu taageeraynaa waxaan u mahadcelinayaa beelaha habar jeclo iyo wursingeri oo shaqo badan ka qabtay Cirigaabo oo nula xidhiidhsanayn oo dhexda marada ugu xidhay sidii Cirigaabo aan colaaday uga dhacdeen waan u mahadcelinaynaa waxaan u mahadcelinaynaa kuwa garowga ka hadlay odayaasha garowga ka hadlay ee madaxda ah ee nabadda taageeray baaqay garxis taageeray kuwa jigjiga ka hadlay iyo kuwa meelaha kale ka hadlayba waanu taageeraynaa waxa aan aad iyo aad iyo aad aanu cid walba ugu sheegaynaa ciddana matasha codka yidhaahdaana kii naga soo baxay uu yahay waa gudida guud ee garxajis gudida guud ee garxajis weeye markaas sida aawadeed waxa aanu doonaynaa in aydu si wacan nabadda idina noola qaadataan cid waliba noola qaadato waxaanu soo dhaweynaynaa nabadda lagu baaqay ee cid kastaaba ku baaqday waxaan kale aanu dadka u sheegaynaa waxa matasha gudida garxajis baa garxajis matasha gudida habeen hore kasoo xaalad kasoo guraysay Hargeysa ee waa ugu bariyay meesha la yiraahdo Cirigaabo ee been iyo maan u faydan nabadda ee meel kasta wax ka dhacan tagaysa ayaa garxajis matasha iyo sadaaldiinta muslimeedka ah waxaanu kala soo dhaweynaynaa suldaamada iyo garaadada beesha harti ee kaga dhaawaqay laascaanood waanu soo dhaweynaynaa waxaanu kala soo dhaweynaa cid kasta oo ku baaqday Cirigaabo danteeda in nabad laga xasiliyo iyagana soo dhaweynayna ka jeedinaynaa baaq nabadeed oo taageero ah annagoo ah gudidii garxajis ee gobolka togdheer taageero ee aan ku taageerayno nabadgelyadii lagu dhawaaqay ee arinta Cirigaabo ee ku dhawaaqday gudida guud ee garxajis waa soo dhaweynaynaa waxaanu kala soo dhaweynaynaa garaadada beesha lubaante oo iyaguna xalayto ku dhawaaqay nabadgelyada nabad arintaa lagaga shaqeeyo Cirigaabo waxaan leenahay cid kasta oo nabadda taageertay waa soo dhaweynaynaa waxaan leenahay arintaa Cirigaabo ka dhacday qolada isu xil saartay wursangeliye habar jeclo iyagana si gaar ah baan ugu mahadnaqaynaa iyo cid kasta arintaa nabadgelyo kaga dhawaaqday meel kasta ee joogtaba waxaan si gaar ah u bogaadinaynaa oo u soo dhaweynaynaa gudida guud ee garxajis oo hoggaaminaya gudoomiyaha gudida garxajis Cismaan Axmed Cabdi Gude iyo suldaanka guud ee Soomaaliland suldaan Daawud suldaan Maxamed suldaan Cabdulqaadir oo isaguna waftida hoggaaminaya war walaalayaal waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhintay weel kuma dhasho nabadaana aynu ka shaqeyno xildhibaanada golaha wakiilada ee faraha badan iyaguna tagay nabadda u tagayna iyagana waa soo dhaweynaynaa waxaanu halkan ku qabanaynaa baaq nabadeed baaqaas aanu ku taageerayno baaqii gudida guud ee garxajis ay ku baaqday ee nabadda ahaa ee gudoomiyaha u yahay suldaan Axmed Cismaan Cabdi Gude waxaanu baaqa aanu leenahay baaqa siduu yahay in weyn loo fuliya oo loo qaataa oo qof kasta oo garxajis oo ay gudidaasi matasha uu baaqa qaataa kuna shaqeeyaa nabaddana soo dhaweeya waxaanu kale oo hambalyeynaynaa garaadada dhulbahante ee xalayta hadlay ee ajiibay baaqa iyaguna nabadda qaatay waxaanu hambalyeynaa kale
beelaha darafyada sida beesha warsangeli iyo beesha habar jiclo oo dadaal xoog leh arinta ka galay si nabadaas ay u xirmi lahayd waxaanu kala hambalyeynaynaa beesha ma jeerteen oo iyana si muglu oo miisaan la baaq nabadeed arintaa ugu baaqday in wadanka dadka wadayaala walaalaha xasilooniya nabad lagu soo celiyo wixii khilaaf ahaa ee dhex galay waxaanu leenahay colaaddu waxba ma tarto rag baa ku dhinta hooyaa ku agoomowda asay bay ku qaadaa in yaabtigii baa ku kala go'a nin iyo sidii baa ku kala go'a daaqay xumaysaa darisnimaday xumaysaa nabad baa lagu tukadaa oo lagu cibaadaystaa oo dadku ku nool yahay war nabadda ha loo guntado oo cid kasta oo maanta baaq ayaga maqlaysa oo labada beelood ee xumaantaas iyo dirirtaas ay dhex martay ee shaydaanku ka dhex shaqeeyay nabadda gacanta ha ku qabteen wixii haray ha ku mintidaan kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet